Ya wai. Wadah ini kejuna ke ful. Ya. Wadah ini kejuna ke ful. La ilaha illallah. Qabri qada Allah kuku qabu jiyo. La'akta adi wa kuhayna. Ilmiyyanu dibayna. Dirbi barina wa sifula. Lanka kalu kabu di wa arari. Qasar rabayna kaga shakay. O dabna agon hayin. Maarekta istoriya la isku keenay walax la alifay ahayd waxa laga yaabaa istuudii raadiyo muqdisho hadii laga raadsho xajilaad waa laga helaa mar ay soo deey la soo deey 82 qisada soo deey waa qisad dhaba ninkaasu hadii ilaahay ku reenay wuxuu dhihi la dhihi jiray daahir dhiga juun arib uu ka safarsaday soona jalalaqsi meel afcad la yiraa xamaruu geeyey uu suuqa wasdhiigley si caadiya isku maaqoon wuxuu qabay suuxtin dheer uu qabay ninkaas waa suuxi jiriyey dadka yaqaan waa la sugi jiray waa la sugi jiray ilaahay soo naxi jiray ninkii xoolihii ayagoo u gaday oo xoolihii wax yaru ka dambeeyaan ayuu 9 saac suuxay suuqa wasdhiigley daktar ma jira magaalada waqti hore waa aduu 60-kii intaan la soo gaari waa konta meedi meelaas waa عن تقاد بلق لوك تقاد بلق دي كمان دي توال دي كان مركز سفر وهاي واسيقينين سوق الكبر تنسي كلو ما اقول ديك افر ساعدون نقول صح صناي قد قد كان ايش كقدناي هل قفا قودي كار بيع وا طلق على السيي ولا كرفانيي وا دوبي وا كسوت تاك ما خلكي كسوت تاك وحاج جري مركز نمانا الى شنا بتوبا الى شني lugta markay ka gidiyeen waaba siday rabeen waardiyo ma leh hirga la soo ciyaas la iska yiri hirga karfantii laga soo yiri banaanka loo soo tooray wadanka xamar maba dheedheeraba jilibka waa saara loo leeyahay xagaayuna xamar caadi uga dii jiray waaba si aan caadi ahayn meesha soo yaallo qaawan qabriga dhin ciisa 8 saac waqti ay sheegeen ragii joogay markaas ayaa xagaayi yimid ikuu soo naaxay soo fadhiistay intuu fiirshay dabab basharo caqli la waayo wuxuu ogaaday in la duubay xawaalka uu arkay waa qaawan yahay cali suulay ninkii la jiro gudiisu uu yaqay ogaa gudiisley yaro jeeb la waayo camal waa u bilowday cali suulay gudiisu uu garaa kub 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 waa nin ma yaa waay wadah iga juuna iga ful ya wadah iga juuna iga ful la ilaha illallah qabri qada allah kuku qabow jiyo lacagtaadi waa ku hayna ilmiyaanu dibeyna dirbiga barina waa si fuula dhanka kale uu ka booday waa carare cali baabulo u tigi cali baabulo u baraa war cali war iga fur war iga fur war maxaa dhacay war dadkii aan qaro wadah iga juuna soo reer soo socday iga fur war iga fur albaabku uu ka furay ninkii waa qaawan yahay asiga wuxuu leeyahay waagii uu kugu bari waa 9 saac waa qaawan yahay kiiyo wadani gugiisii inuu tiga labadoodii gugii ku jiro uu kala war iga fura waa nin ma waa daahir la ilaaha illallah islaantii uu guriga joogtay uu kulli ayuu ninkaa in la soo duubay waa u dhintay way maqashay laakiin kuwan waa ka argagax yarsta labadiina qolay isku qataan war iga fura war ma dhimana iga fura war iga fura waagunba wacdaan raba ee islaantii ka furtay dhar xirig fuulay oo wax dhar maba jirin lu xirig badan la saaray walaxay gorgoradeedana walaxay u heshay iyo sinaa ku xirtay kuwii gugii ka furtay war saabax ninkan waa daahir dhaga juunka taqiineene daahir hebeshiisii hadda waa iga maqantaa laakiin waa laga helaa cajilaha raadiyo muqdisho waxaa la soo deeyey 82 ninkii sidaasuu ku badbaaday lacagtiisu ku helay soolan jalaqsi ku yimid 7 sano ka bacdi uu afgiyo ku dhintay asoo gibir dhalay ilmo gibir ka dhalay oo ku dhintay sidaas saasi u dhacday waxay ka dhacday Hiiraan